السلام عليكم مقعي ومهد شيخ صالح وحان أهي قدوميها وزارة قناعسيقة وزارة قناعسيقة وحان إلجوغا سب كاونتي أدمستريتا دداب علي بوله مركا وحان ربنا إنان هلير كشي أنقلاه ويدرسوا حيالها عن ميشن أم معناه أرن مهم بمانت مناسبات في عم بمانت ميشن كده عادي أو مارت وان ستوب شوب لي رهدو هذي قبل شدة أفراد بدن ودولة أي بحيصه أفراد بدن بيدت كان ما دام قحطي يو تدوينا بأي مارت أي قصيصي مس دكان بميشن أي هين مس ميشن أي مس هو أحد مارت قحطي أفراد بدن وحيالا فرق بضان قد بايا جرتي وكمت اغاديق بلشيدة ومارت او ليسنياشا مسا عنشورتا مسا عندانو مارت سعودكا ومارت ايناي سعودانا دانا اي سوق تاني مسا مارت هاتا كي عريضا مسا عندانو عافيماتكا لغربو مع هيلا كوا هوتيلا مارت كشقيان عافمات بيوبهنين ليسما او عافمات بيوبهنين سيرتيفيكيت اوف عاصم عافمات بيوبهنين marka waxyaalaha soo dhanba ma aragtay way dadkan waxay ku caaqibado far badan bay ka arkayeen ma aadi karin marka taa aawadeed baan ma aragtay county government iyo national government iyo ma aragtay hay'adaha samafalka oo ma aragtay joogan dhab yaan wada ma aragtay isku imaanay sifa aan arimaha aan u fududeyn marka way soo socotay sanad idil bay soo socotay sanad iyo bar bay soo socotay arintan oo laga soo shaqeynayay marka maanta waxa waa maalinka aan xariga ka jareynay oo programkan hadda wuxuu bilaabanayaa December bisha 12aad wuxuuna ku xiran yahay hadda marka ugu hore waxaan sameynaynaa un bil baan ku sameynaynaa bil dhexdeedaba inay imaadaan maaragtay dadka ayaga shaqaalaha ayada oo maaragtay bixinayo adeegaas oo dhan inay maaragtay imaadaan baraaqahoodii iyo wixii maaragtay ay u baahnaayeen oo dhan bay la imaadaan ay ku bixiyaan meeshan halkasta in hal maalin bisha hal maalin lagu qabto marka dambe waxaan rabnaa inay maaragtay noqoto permanent governorka Garis his excellency Cali Buno qorane arinta markaan soo tageyna asaga maaragtay na soo ruqsay sifa ay maaragtay inaan meeshan aan ka qayb galno oo asagana aan matalno maxay leey wuxuu u arkaa arintan waa arin weyn maxay leey sub county yasho dhana in arintan ay ka dhacdo raba laakiin dadab uu arkaa in fursad ugu weyn oo maartay oo waxyaalo badan laga baran karo sub county yasho kala markii maartay lageynayo dadab maxay leey dadab sub county yasho kala way ka duwan tahay horta cadaadada dadka ku nool dadab way badan tahay waxana hadana si jira maartay waa county labaad ee Kenya oo maaragtay qaxooti ay joogan ila 30 sano ay qaxooti ku nool yihiin marka wuxuu yiri maaragtay dadab inay arintan ka bilaabato sifa aan maaragtay markay arintan dadab ay ka bilaabato oo ay hergasho inuu asagana maaragtay uu daah ka furi doono arintan oo maaragtay uu xariga ka jari doono sifa sub county yasha kala tan loo geeyo waan kartay hadda ka shaqaysay dawladda county canshuur badan ay kaga dhumaan wallahi wariye waxa way waa arinta ayadu waa arin jirto maxay leey sub county gan dadab waxa markii hore waxa jirtay ila shan kaambi oo qaxooti ah yaa jirta hadda kulli laba waa la xirabo hadda saddex kaambi ba jira ila 200 ila 200 iyo konton ila 300 kun oo ma aragta ruux ba oo qaxooti ba ku nool qaxootiga ayaga ah 30 sano ma aragta la si marhaya ay joogan 30 ka sano qaxootiga waxyaalaha hadda ay ku nool yihiin wixii hay'adaha ay u keenayeen kala kuma noolo maxay maaragtay waxay la qaybsadeen deegaankii qeyraadkii oo dhan bay la qaybsadeen marka dadka ayaga ahaa beecshare far badan bay dhexgaleen ay sameen hayaan marka maadaama beecshareyaashaas oo dhan la dhexgaleen dadkina ay qabin dadkan qaxooti ahaan ba marka hore loo keenay ma loo ma keenin dad inuu beecshareysto laguma taragelin marka maadaama dadka ayaga ay maartay hadda ay dhexgaleen oo beecshareyaal fadar badan maxay leey ifo iyo xagar dheera maartay suuqa ka socdo lacagta ka socoto waa malaayiin kun oo lacag ba ka socota oo maartay beecshare ah maalinkii marka anagana countiga sidii la rabe dadka ayaga ahayd oo ma helno canshuurta ayada ahayd maxay leey maba qabaan boo
ma qabaan ha kaarashii laga rabay sidii laga rabay ma qabaan ama waxaaba laga yaabaa inay ma aragtay dad kale oo aan oo Kenyan ah inay isticmaalayaan canshuurta ay isticmaalayaan marka ayana canshuurtina ay la bixinaynin marka anaga waxaan u aragnaa maanta arintan la furay inay ma aragtay daah ka furi doonto fursad fara badan oo countiga ay ku hesho ma aragtay wixii ay haq u lahayd oo xagga ma aragtay dakhliga oo canshuurta xageeda ina ma aragtay arintan ayada aan u filay.